xidiga ugu <laughs> fiican horyaalka bundisliga ee dalka jarmalka ee xil ciyaareedkii sabtiii lasoo gebagabeeyey ee labada kun iyo labay labaatanka ilaa labada kun iyo saddex iy labaatanka ayaa la shaaciyey waxaana ku guulaystay laacibka da-da yar ee ree englan ee billingham sagaal i toban sano jirkan ayaa burusyo dosmon u dhaliyey siddeed goolsha kalena caawiyo ka noqday waxaanuu ka caawiyay inay kaalinta labaad ku dhammaystaan iyadoo ciyaartii ugu dambeysay ay lumiyaan laba dhibcood oo sababay in ay bamurig farqiga goolasha ku qaado horyaalka binigham oo la filayo in uu wareego real madrid ayaa abaalmarintan ku garaacay xidiga arbi libsin ee cristofer oo qaatay kabta dahabka kuna sii jeeda chelsea oo xagaagii hore soo iibsatay iyo jamaal museila oo bayr muncha biligham ayaa kasokow bandhigga uu ka sameeyey horyaalka bundisliga waxaa kaleu qaab ciyaareed fiican ka dhigay koobkii adduunka iyo tartanka champiyon liga ee xil ciyaareedka tegay markii abaalmarinta la siiyey ayuu u mahadnaqay ciyaartooyda kooxdiisa iyo shaqaalaha tobabarka oou sheegay in aan la-aantood aanu heleen abaalmarinta shaqsiga oo iyagu udub dhexaad u ahaayeen piningham <laughs> ayaa waxaa la sheegay in muddo horeba heshiis sakhsiya lhasii gaadhay real madrid oo u seexay ilaa sannadka labada kuniyosagaaaatanka balse waxaa hadda wadahadalku u furmaya labada kooxood oo ka heshinaya qiimaha iibka laacibkan <laughs> <laughs> <laughs>